kulan maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen Abukaato Maymuun Sheekh Cumar oo ka mid noqonaysa gudiga dib u eegista dastuurka kadib markii ay hortagtay maanta golahaas. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan inoo faahfaahinaya. 29 mudane ayaa codka kalsoonida siiyay Abukaato Maymuun Sheekh Cumar, taas oo xubin ka noqonaysa gudiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kadib hortagitaankeedii maanta ee golaha aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Abshir Bukhari ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah Abukaato Maymuun Sheekh ay uga mid noqonayso gudiga qaabilsan arrimaha dastuurka. Mudaneyaasha maanta soo xaadiray fadhigan oo tiradoodu gaaraysa 30 waxa ansixiyay in ay xubin ka noqoto gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qareen Maymuun Sheekh Cumar 29 senator. 30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29 kale ayaa ansixiyay, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Maymuun Sheekh Cumar. Kadib ansixintana waa la dhaariyay Maymuun Sheekh Cumar. Gudigan agoon ayay ahaayeen. Waxa agoonnimada ka baxshay waa sanatarada, agoonnimada ka baxshay dhulkana ka qaaday. Aadan ugu mahadsantiin, waayo anoona gudiga ahayn ayaan maqlay inaad heerkaas gaarsiiseen gudiga. Waan idinkaga mahadcelinaa dadaalka aad u sameyseen. Guul weynaan idin rajaynayaa. Gudiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale ayaa guul ku tilmaamay in gudigooda uu helay qof aqoon dheer u leh arrimaha dastuurka. Waxaan aad iyo aad maaragtay magaciinna ugu soo dhaweynayaa walaasheen Abukaato Maymuun Sheekh Cumar oo maantay kaalin nabar aan lahayn gudiga labada gudi ee dastuurka u xil saaran, gudiga baarlamaanka iyo gudiga madaxa bannaan, labadaas hay-adood oo laga rabay dastuurka inay qabyo tiraan. Dhanka kale, waxaa golaha aqalka sare hortagay oo warbixin laga dhageystay gudiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse waa gudoomiyaha gudigan qaabilsan arrimaha dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta deegaanada waxaa lagu dadaalayaa in lagu abuuro jawi nabadeed oo lagu wada tashan karo, laguna wada shaqayn karo, kaasoo ku dhisan dareen wadaniyadeed oo humiladiisu tahay midnimada iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan doorka lama dhaafaanka ah ee wacyigelintu ku leedahay dib u heshiisiinta iyo isu soo dumidda dhismaha bulshada Soomaalida cusub. Waxqabadka ugu weyn ee gudigan dib u heshiisiintu xilligan ay ku faanayaan ayaa ah inay xalliyeen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Iidaale ee gobolka Bay, kaasoo ay ku dhinteen wax ka badan 106 qof. Waxaa kale ay codsanayaan gudigan inay helaan taageero heer caalami ah si ay u xalliyaan arrimo badan oo horyaalla oo ay ka mid tahay tan gobolka Shabeellaha Hoose. Senatarada golaha sare ayaa intaas kadib waxa ay soo jeedeen in gudigan dib u heshiisiinta la taageero si looga xalliyo cabashooyinka uu tabanayo. Cali Axmed Sheekh Qurbaanta Qaranka, Muqdisho.